waydi salaamay asalaamu calaykum waa sanab ixtiraam ku soo dhowaada de live videogayga Salvador Bahia waxaad tiraysay inaba I love you too dar ilaahay qof kasta dar ilaahay baa u jeclahay taageerayaasheedu dhan waan jeclahay intay taageertay inta kaleba waan jeclahay waar koolkayga daaya de la waad aragtino life baan ku jiraayee walaalayaalow marka kale way ma soo wacaysiine markaad igu aragtiin inaan ku jiro horta live video maxaa la ii soo wareeriyaa dibindaabyada hala joojiyo wanadi salaamiya wiilal iyo gabdhabo maxaad haysiin ma fiican tihiin amiira cusmaan cabdirasaaq garaad xuseen cabdiraxmaan baashe cilmi ilma u qoran cilmi waa laga wadaa marka anyway soo dhawaada nuur warsame Rodis Bima Ok Salamiya, my sister. Mohamed Omar, kulligi soo dhawaada waan soo dhaweynayaa. Kulley wax yar baan idinla sheekaysanayaa. Waqtigii shaqada markii soo dhawaadana waan idinka haysanayaa highwayga wadada aan ku sii marayaa. Horta soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan idinka sheekeeyo. Oo aan la kulmaa marar badan dee videoga iga daaya anigiiba waxaan idiin sheegi lahaa anigoon horta idiin sheegin bad ku soo ordaysiin videoga bal horta maxaan sheegayaa ogaada sal fududa reer facebook sal fududa reer facebook sal fududa ha noqonina gabaygaas horu u jireeye reer facebook sal fududa baan u bixinayaa marka waxaan dhowr jeer arkay oo muddooyin badan arkay hadda baryahan aanu siyaasadii waan iska daayo waxaan ka hadlaa waxyaabaha dhacdooyinka kumana dheeraado baan qac ka siiyaa waxyaabahan bulshada ku arko waxyaabaha guud maxay aheeday dadka waxaan isku dayna uga faa'iideeyo oo aniga dee saan u arko aragtidayda marka waxaan bulshada ku arko unbaan la imaadaa kumana sii dheeraado waayo time dee uma hayo inta badan bc waan kaa qaaday walaal deeqsi dibad waa kaa qaaday walaal thank you waxaan arkay wax badan inaad ila aragteen kolley waan hubaa qof kastoo adduunyada muddo joogay wuu hubaa inuu arkay waan hubaa ama maqlay ma aragteen dad soo kala tegey ama dumar ha noqoto ama nin ha noqdo nin hadduu yahay qofay soo kala tageen ama dhowrofay soo kala tageen dumar hadday tahay qof ay soo kala tageen ama qof more than qof adigu dad soo kala tegey xaaji maxamed xaajigaa soo dhawo walaal kulligii soo dhawaada magacyadiina haddaan idhaahdo waan yeerinayaa idinkama dhammaan karo waa badantihiin ubax cali salaan sare walaal waan kaa qaaday idinku dad soo kala tegey oo qofkaasi markuu for example waxaa idiin sheegayaa easy baa idinka dhigayaa si u fahantiin for example nin baaba isoo wacay ama ninka isku cusubnahay waxa laga yeenay gabadh soo kala tageen si yaro isi bay idinku fahansiinayaa waa for example yaa for example baa laga hadlayaa for example ninkii waa la sheekaystay markaan la sheekaystay ama markaa walaaltinimo aan ula sheekaysto ama arriinshib iska rabno qof bay soo kala tageen ama qof buu soo shukaysan jirayo intay heer guurs la gaareen kala noqdeenoo ama uu iga sheekeeyey adugu x waa qof baastigaaga noloshaada soo maray oon markaa ku jiri x bay dhahaan inta aan garanayn qofaad soo kala tagteen ama qofaad soo kala hadheen waxaan arkay rag
ayaya gabadhay soo kala tageen oo qurub xaaraana ka dhigaya oo baabiinaya day for example gabadh baad shukaansanaysaa gabadh aad soo kala tagteen baad caayaysaa waad caayday caayday war xataa qofka bini aadamka waxbaa loola hadhaa qofku wuu xumaan karaa day waxaa laga yaabaa qofka soo kala tagteen inuu dadka ugu xin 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 ku jiray haba ku jiro adiga miyay kuu qurux badan tahay inaad gabadh kale ku shukaansatid gabadh kale caydeed gabadh inaad ku shukaansatid gabadh aad soo kala tagteen caydeeda dee naagta caqliga badani intay saa kuu eegto ama ku dhegaysato bay odhanaysaa oo gabadh beri gabadhii shalay noloshaada ku jirtay ood nolosha la soo qaybsatay ama good and bad 24 hours qofka bini aadankii muu xumayn 24 hours muu xumayn for example sanadaad isqabteen sanadadaasoo dhan every single day qofka shaqsiga bini aadanka a muu xumayn dhowr jeer baa laga yaaba inuu khalad galay ilaahayun baanaan khaldamin shaqsigu wuu khaldami karaa labada qof iyagoo wan wanaagsan bay isfahmi karaan isfahmi kari waayayaan dadaan ilaahay isugu soo dhiibin baa jira oo isfahmin iyagoo wan wanaagsan baabaanay isfahminba marka wanaagii iyo kalgacaylkii iyo relationshipkiinii isqabitaankiinii ma waxaad ka dhigaysaa baad ileedahay maxaad ileedahay shan daqiiqo muu maalin wanaagsani may jirin maalin ay shan daqiiqo qofkaasi wanaagsanaa may jirin baad ileedihiin waa khalad baanu arkaa gabadha naagahana sidoo kale dee naaguna way ku jiraan ogow ma aha not only maxay ahayd anigu wiilasha ma ka hadlayo anigu waxaan ka hadlay iban dumarka nimanka ay soo kala tagaan ku shukaansada nin kale ninkaa caydiisa waa ceeb waxay tusinaysaa qof xun inaad tahay qof aad nolosha la soo qaybsatid inaad caydid xataa hadduu xun yahay move on haddaad si qofkii hore caayaysid oo aad ku mashquulsan tahay dee qofkan kale diyaar uma tihid inaad baratid iyo inaad maaragtay future la dhistid waayo you still stick with the past noloshii soo dhammaatay baad weli ku dhex jirtaa waad weli maskaxdaada kasii guuxaysaa marka anigu waxaan idin leeyahay iska ilaaliya qofka doonaya inaa qofka aad relationshipka la leedihiin ama aad isshukaansatiin ee doonaya inuu mustaqbal kula yeesho ee ka hadlaya qofkii ay soo kala tageen oo ku mashquulsan ama caayaya hadduu caayayo qofkii ay soo kala tageen uu ku mashquulsan yahay ogow adigu insuransi kuma jirtid adigu caymis kuma jirtid qolyahan insuransiga xataa fahmin baan u sheegayaa adigu insuransi kuma jirtid berri toole haddaa isfahmi weydaan qofka oo ilaahay calaf isugu kindaro oo aad kala tagtiin sida uu qofkaa u gelayo sida uu qofkaa u caayayo sida aanu qofkaa u qiimaynaynin ayuu adigana berri kuu qiimaynaynin waad fahanteen soo maaha mayla socotiin horta haddaabad aragtid anigu dhowr jeer baan arkay naago ninkii horunbay ku mashquulayaan maanta oo dhanna si xun buu ii galay nin xun buu ahaa kan buu ahaa uma baahnid hadduu xumaa wuu xumaa move on soco berriba waa maalin kale qof kaloo cusub baro star new relationship maalin cusub bilow qof cusub bilow ha ku mashquulin qofkaad nolosha la soo qaadatay hadduu xumaa iyo hadduu fiicnaaba qofkaa faraha kala bax haddiise aad ku mashquushid weli qofkiibaad niyad u haysaa weli qofkiibaad rabtaabaan u garanayaa qof xunna waa tahay waayo qof aad nolosha la soo qaadatay wiigna isqaba saddex isho isqaba ma aha wanaagii shalay jiray in xumaan lagu wada masaxo anigu waxaa ma iibsado qof waxaad arkaysaa wallaahi intee baan arkay qof caayaya ama qaraabo ha noqdo ama fareen ha noqdo caayaya maanta dhan qofkaa walaaltinimaad ula sheekaysanaysaa ama si kale u sheekaysta wuxuu ku raaxaysanaya maanta dhan wuxuu sheeko kaaga dhigayaa inuu gabadhii ay soo kala tageen buu caayaya sidan bay ahayd kan bay ahayd kan uu ahaa sidan buu ahaa kan uu ahaa kan uu ahaa adigu qofkii maxaad baraysaa inaad qof xun tahay qofka caqliga leh wuxuu odhanayaa qofkani hadduuna xumayn muxuu ugu mashquulayaa qofkii ay nolosha soo wada qaybsadeen marka dadka noocaas iska ilaaliya idin leeyahay runtii wallaahi waan arkay wax badan isoo wac buu yidhi dee waa hadduu ii soo galo walaalo
idinku soo dalbada dee kamarada kamarada baryaha waxbaa ka khaldan dan in facebook kamaradaydo sidaa bay u baahan tahay marka soo qabso soo qabso walaale ibraahim waan ku salaamayaa ma la maqlaya horta halo ani ma la maqlayo dalba halka dhegta ka saar walaal cod kala dheere haddaad ii maqlaysa khadkaa ka xun mise aanu khadku annagoo dhan buu naga xun yahay mike check bay dhihi jireen waar ma lay maqlayaa okay cabdallan soo qabanaya bal cabdallan ku nasiibsanaya hadduu iga qabto cabdalla sheekh ibraahim miyaa u qoran talo halo halo haa walaalo may maqlaysaa halo ha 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 asalaamu calaykum hey waan ku maqlay walaal walaal asalaamu calaykum maasha allah barnaamijku waan dhegay salaam soo dhawow time ah barnaamij marka xiran ku darsan soo dhawaada intiin ku darso sax qodobkaa sheegtaa wax yar faahfaahin ka bixin rabe de wax wat wax qofka inuu ku lacataabo wixii lasoo dhaafay ama wixii dee laga soo gudbay ma garatay sax marka oo weliba dee dadku waxaad arkaysaa qof si xun u caayi un qofkii ku mashquulaya ama qaraabo ha noqdo ama qof afrentiin ha noqdo ama qof ku shukaansanayaba ha noqdee sax qofkiibuu ka degila iyo xumaatadiisa qofkaas adigu miyaanad ka cabsateen walaalo qofka caqliga le miyaanu qofkaa ka carareen sax absolutely marka wallaahi qodobkaa sheegtay waa qodob run ahaantii aad meelo badan taabanayo qofka bini aadanka haddii aad mar kala baxdeen dee si wanaag ah ku kala baxa ma garatay qofkii inaad sii daba raacdid aad sii daba socotid waxay macnaha waxay keenaysaa qofkii weli inaad niyad u haysid aadanaynaysid ma garatay ama aad qof xun tahayba dee oo maxay ahayd aan waxba xeerinaynba dee soo ma aha wanaagba innaba ilan qofka qof haddee maanta aan soo kala baxnay yunow inaan caayo anay sharafdarre ii tahay waayo waxaa la odhanayaa dee anigu sidanaa u fikiraa iminka ilaahay qofka adduunka ugu xun baan soo kala tagno wishaysi ahaado haddaan maanta dhan qofkaa caayayo dee waxaa la odhanaya qofka noocaasa maxaad isugu quudhay dadku tol halkaa wax ma ka helaan hadee run ahaan qofkaasaabad la noolay dee maxaa dee ma qofka noocaasaad qofka dhigataa lagu odhanaya saxdadku horta meelo badan miyay wax ka eegin sax deesaad sheegta waay deesaad ka dhawaajisay run ahaantii haddana waxaad la yaabaysaa qofka psychologically cilmiga psychologyga qofka wax badan uu ka caawiyaa qofka intaad niyad u haysid waad ka hadlahadli kartaa oo howlihiisa maanta dhan waxaa waaye afkaad ku hayn kartaa oo wanaagiisa laakiin qofka haddaad mar kala baxdeen dee inaad waxaa waaye adigana afkaada aad ka qabsatid oo dee ma garatay wixii wanaag ahaan uu kuu geystay aad maasha allah dee waxaad la wadaagaysidna dadka aad la wadaagtid laakiin qofka inaad ka daba qaadatid waa laga qurux badan yahay ma garatay oo haddii aad qofkii mar aad kala tagteenba aad kala dhamaateen miyaysan ahayn ha middeed kale anigu dadka saa uga hadla qof ay nolosha lasoo qaybsadeene digada ka dhiga wallaahi waan ka cabsadaa ayagaaban ka baqaaba shan geedo abaran dib u gurtaa waayo qofka shalay qofkii uu nolosha la qaybsaday qofka aad isi soo qabteen waa qof maradaada ah day waa maradaa ku asturaysuu ka mid ahaa moogtahay maradaada wax kaaga dhowey ma jiraan adduunka marka qofkaasi maradaadi buu ahaa calaf wuu dhammaaday ceeb ma leh isfahan waabaa dhici kara wuu ku xumayn karaa ama adaa xumayn karaa laakiin qofkii haddaa kusoo fadhiisatay halkaas habeen iyo maalin humilation iyo degrading ku samaysidiyo iyo maaragtay bers character assassination haddaa qofka ku samaysid maanto xun xun wuu yahayba adigu waxaa tahaa dadka baraysaa moogta
absolutely inaad adigu waxba xeerinayn baad baraysaa, inaad adigu xun tahay baad baraysaa, qof laga cabsanay inaad taa baraysaa. صح qofkii caqli la weeyaan baa fahmi karaa. Dee waxa laga yaa qof haduu caqli lahayn inuu la xanto oo maanta nin enjoy gareeyo maantay tahay ku raaxaysato oo tiraada haye manaa xun bay ahayd ilaa iyadii baa baranaysa ninkii mayana ka caydhibay islaan ku noqonin. صح hadana fiiri isleedahay qofkaa wuu nabcaaye siicay oo la siicay adigu adaa qof xun la dhiilgaraynaya. Ha moodi inaad qofkii hore xumaynaysid ama aad ka caydhsanaysid wax, laakiin qof xun baad la dhiilgaraynaysaa. Fiiri walaal, qof walaalkaay oo kala caayay adigana harkuu jiidi maayo. dadka cudurkan dadka inta badan uu ku badan yihin dadka ahdaannahay soomaalida inta badan cudurkan dadkeena soomaalidu aan ku arkaa. Aniga maanan arkin weli qof qof ay kala tageen oo wanaagiisa ka sheekeynaya, aanan ka ahayn laba hal dad aad fara ku tiris ugu waaye ma garatay umadmujtamaceena marka aad ugu fiirsan dadka inta badan oo dadka inta badan wanaagga ka dhexeeyo isla noolaa oo dee nolosha ku midoobo oo calafka kala geeyo oo calafka kala weydaariye inta badan waxaad arkaysaa ha noqoto ibrahim maxamed walaal hadduu ii soo qabsamo qof kale doonaya isma in lasoo qabto walaalo time yar bahista calafka marka dadka hadduu kala weydaariyo ama dee dadka dano qaas dano guud hadduu dadka idinka dhexaysay dadkii haddaad kala tagtay inaad kala baxdeen aniga run ahaantii waa laga fiican yahay. Diiniyan xataa ma garatay shaqsi ahaan diin ahaan qofkii inaad ma dee qofkii beegsatid aad maanta dhan aad ka hadashid arrimihiisa aad maanta dhan ma garatay ka faallootid asiga noloshiisa un ma garatay waxay ka turjumaysaa shaqsiyadaada daciifnimada shaqsiyadaada ma garatay iyo weli inaad qofkii aad deeniyad iyo ma garatay aad ma garatay marka insha allah dadkeena bukaan socodyada ah inta badan ilaahay ha caafiyo ma garatay inta badan ilaahay ha caafiyo quluuftooda ma garatay ilaahay saafiha uga dhigo inta badan dadka waxa kala gaaray iyo dadka dee calafka kala weydaariy dadka dee kala yaace ma fahanta marka Zainabey waa ku mahadsan tahay qodobkaas aad caawa waa qodob xasaasiya run ahaantii wallahi oo in badan bulshada u baahan tahay ma fahanta barnaamijkan hadda oo kale marka insha allah day falaqeyn wacan insha allah ku mahadsan tahay saad uga soo qayb qaadatay qof kala soo qabanaya haye okay ibrahim maxamed soo qabso walaalo walaal taymkana eegto ibrahim maxamed soo qabso haddaanu khadku kaa xumayn ibrahim maxamed khadkaa kaa xun baan u garta walaalo because mar dhaweydna waan isku dayay inaan ku soo qabto bal one more time baan isku dayayaa ibrahim maxamed lamsi kamaradii baaba imankana of ka dhigatay bee ibrahim maxamed one more time soo qabso ama sug ibrahim maxamed waan kusoo garaacayaa jaanis kalaan kugu asalaamu calaykum halo calaykum salaam soo dhawow dee bixtiraam waan ku salaam walaashay waan kaa qaaday adiga iyo inta qofina daawanaysa asxaabtaada iyo fareenkaaga sax soo dhawow walaal mawduuc aad u muhiimsan ba ka hadlaysay sax mawduuc aad u muhiimsan ba ka hadlaysay mawduuc casru waa mawduuc waqtigan xaadirkaa jira oo xoog u socday saddexdii sano u dambeysay weligeed wuu jiray horta qofmaya maya furitaanku saddexdii sane u dambeysa furitaanku xoog u bartay xagga dhaqanada aad buu arkaysaa gabadh ninkeedii hore ka sheekeynaysaa oo ninka hore ku istaagtaagaysaa ka xumaanaysa marka xita sheeka weyde ka sheekeyso akhirka waxa awal waxa gabadh waxay ka caban jaartay oo wax oran jaartay kii kale ay ku shukaansanaysaa inay ninkii hore ninkii hore iyadu wax wanaagsan bay moodaysaa ninkayga hore ima fiicneen waa nin igu aadkaabu ahaa caynkaas sheekadu may dhaafi jeeran berigi hore sheekay ma garatay imka sheekadu waxay isku bedeshay ina gabdhihii ka sheekiyeen roogi guurigiiba ka sheekeynayaan gogoshiiba ka sheekeynaysaa ma garatay waxaasina waa mucjiso marka gabadh anu ninkeedi hore gala sheekeyso deenu gabadhi noqon mayso guursamaya brito way brito telefoonku iga boodiyo banaanka iga
marka waxaana jira wallahi horta waxaan labada dhinac buu ku badan yahay imika raggana qaar baa jira iguna ragguna way jiraan rag baa jira waxaa ka isku shukaansadaan dad isku shukaansanaya dadkii horey soo kala tageen marka nusqaanba ku tahay nusqaanba ku tahay laakiin nig talan siinayaan gabdhaha walaaladeen talan siinaya single motherka nigoodii hore ka hadlay raggana sii dee labada dhinacba way ka socdaan raggatoodawan waamanayaan saraga wana maney ta dumarkan ku horeysinaya waayo nin iyo dumar isku dhaqanba maa isku ceebba maa maogtahay hablaha waxaan siinayaa single motherka iyo noloshii hore ka xumaatay amada nasiibkii kala kaxeeyey calafkii kala kaxeeyey inaana nigogosheedii hore ka sheekeen ilaahay wuxuu yihi man satara mumina fi dunya satara allah yowma alqiyama ma garatay midda labaad markuu gogosheedii hore ka sheekeysa waa malcuuned gabadha gogosheedii hore ka sheekeysa talaatan ninkii gacankana waxaa igu xuma ilaahay una cadalay sunkaansi maaha kaasi waa akhasunaas ma garatay marka rag ortodegeyso dumarkan weliba waxaa u bataa imika dumarka gogoshooda war ka sheekeeya waranaya ninkayga hore ma fiicnanaa ninkaaga hore markuu mid kaa dhalayar kuu fiicneen okay ka labaad kuma fiicneen ka saddexaad kuma markuu sagaala kaa dhala siuu fiicneen maada waala misena waalana daba agaligeysi way haba xumaado laakiin inaad ka sheekaysid qof aad nolosha soo qaybsateen ma fiicna oo aad qof kale iskaga dhaadhicisid inaad qofkii hore bahdid ma fiicna caydid ama qofku ku shukaansanaya uu raadiyo qofkii hore ku mashquulo dee maxaa hore loo soco maayo stupidity weeyaan iyo caqli waa nusqaan daro waali ma garanayo waxaan ku hadaba ta raggan usoo noqonaya muku nin gabadhiisi hore sheekeeyo yalaado gabadhiigi hore way u xumeedo cankaagi gashay cankana u gashay uu gabadh ku shukaansanaya sidaas waxaan u sheegiya faaraxo gabadhaasi kuma yeeliso gabadhaasi hadday gabadh caqli leedahay kuma yeeliso hadalkaaga inta kaaga gurto waysorta inka naxaskaya adna beritubu kaa sheekeynaya raggana uma fiicina ina dumar ka sheekeeyaan waayo de ilaahay baana labada qof kala fadalay mowtaay ina dumar ka sheekeeyo gabadh uqaawiyo nolosheeda la qiibsado la noolaado inu ka sheekeeyo ma fiicna marka labada dhinacba labada ha weliba caruurna ku leh weliba caruurnaamayaan lahaynba absolut caruur ama halaha isu lahaad ama iyadaan isu lahayn kolleba maryaa isu ahayn waarun uu igu adkeeda uma fiicna sharaf baan uhayn ninkana sharaf uhayn uu karaama dhacama u tahay ma u tahay gabadhaasina gabadh kulu guursamayso abelow faaraxo gabadhaasi kulu guursamayso gabadhiga hore ay xumeeda cankan ii gasho ay deeriso ay tuurto qarrac kac marka labada dhinac uun kasoo jeedo mawduuc aad wanaagsan balse ixtiraama haysa ilaahay waxaan ka baraynaa inuu dadkeena ummaddeena soo hadeeyo imika waqtigan mawduucaasna waxu baahan yahin waqti dhan wadi odayaal kusoo qaabishay oo xagga siyaasada yaro joojino imika mawduucan dadka ka waanino waba u baahan yihiin dadku way mawduuc cid ka waaniso runta u sheegta maayo midda labaad waxaa jirta qofkan uu sheekeenayo xitaa ama gabadhiisoo dhan ka sheekeenayo ama sheergareeya barnaamijka dee hala fadhiya barnaamijka hala sheergareeya asxaabta sheergareeya dad bay anfacaysaaye hala sheergareeyo sheergareeya adis abaabaan ku socdaa walaashay sen ixtiraamay oon ku subcinay safar baan geliya halkaa oo robotkan joogaa ma garatay waan socdaa walaal laakiin ma faa'iidis ilaali waad socotaa waa run gaarigana iska alaali cilminaaleya soo dhawow iyo khiyaarta kaloo badan marka maasha allah marka janis baan siinayaa barnaamijka hala sheergareeyo halaga faa'iidaysto inamadu waa iska daaya hablow iska daayeen ninkiini hore ka sheekeysaan xumaantiisa sheekeysaan waayo ilaahay wuxuu yihi man satara mumina fi dunya satara allah yowma alqiyama ilahay ku asturaya ma garatay inta qof
انت قف عن كذا عرضي إلى كذا شيء كيني والله واحد قرنا يا برنامج كله شركة يو أوه. أوه. آه طب بدنا بكفى إذا سنية على شرقيو طبعا شرقيو سنة شرقيو عليكم السلام في عالك هاي موضوع مهم كان لما نسوق الجلسة لايف مكسوق الجلسة وحن كل هالضم الرجل اللي كله تجين ورجل ذيك الشيء كين يرمي فيه ورجل تجين يور رج قبل كله تجين وقبل ذي شيك الشيء كين هو سند عينه ما كان عينه ملايين قف نين بحاجة نيجا سلام يورو بوت كنسوار إني ولا أركم مقاعي مقاعي حسن برشوس علي إبراهيم بالله حقنا صحاتي كسلان حسن سيد برشوس برشوس أحسن إرجوتي ولا هاي سلام كبير نسي ود عيدي وح حمار لقش نيني ناكتي دب وفر عموي وان ما أنت نين مسلم وحلقني ولي برا لا أما ناق مسلم وقش ود عيا لها أوكي عدو كسر وح كرول أركني مجرتي waxa laga sheekeynaya walaalo qofka qof intay soo kala tageen calaf kood horumaaday qofka le markuu barto inuu u caayo dukaansi uga dhigayo qofkii kale u caayay haddana ma naagahay ninkii aad haa waxa ka sheekeynaya gabdhaha sirama tumti soo kala tagaan ninka lama ka shukaansanayaa ninkii hore ka sheekeynay ninkii san noqolaysan noqolaysan noqolay haa ragga bacri haa taa kala soo bax marka barnaamijkan waxa la sii ixtiraam inta waxa jirta USA America ba joogta aa marka waxa la leeyahay waa in dadka la duceeyo aa marka waxaan ku salaamay Allah ka isay si wara safar baan ku noqonay hay waan soo duceynaa insha Allah aad baan ku salaamay sidii xiraan waqti baan ku siinaa saaxiibada kale waqti siinaa aglabad soo wara ala aglabad anuu isto kulan ba jooga adii sababan ku socda laakiin ninkii la jibuuti ku socda xasan ilaa aan inta biyo ku socda ninkii jibuuti ku socda walaala ya Airport ka kumid gareysan miya ina ha robot ka ha ma wajugna bad watan diyaar jeen soo istaagsan kara an imaraat ismaraka ha ilaahay hay safar salaama markaas ilaahay dinna badiyaa safar baan na weyni soo duceyna insha Allah thank you anaga na weyni soo duceyna dadka safar ka galay waxa li duacada weyni soo duceyna ay soo duceyna kullay si maadar baa halka kaarka la soo maadar kaano ku weyni بان مغلي تري والغي يا بنات جوز بصراحه على كل حال انا برنامج شوي قصي صعنه يا وحن ليا هاي ورا هداد ركتين قف عايز وكل راح يسنه انه عايو وبهدلني او ديجريدنج سمينيا ديجريدنج ان بهدلات اي افلاجاتو ان اما قصه مينيا كاركتر اساسينيشن بهدلة يقف إنه لش الله صوقاتي أما ويلها أما كبرها هذا ويلها هذا اللي أما كبرها هذا عرر هذاكو إنشورس يكون بشرتيد وايو أما عين يكون بشرتيد قفك إنه لش الله صوقاتي إيش اللي مردي ساها قفك إنه لش الله قاطي وقف مرض هذا مرض هذا وحكى هذا سكية ملها نولش عاد هيركس اللي قاعدين يسوي سوق قبتين قفك الصوع عايي وخلدنان كرا إلى هاي أمور حما هذا بحطها إلى أمور كخلدنا هذا قفك بلا آدم كا أيام بستان مر قعو كسين كرا قفك حما تيروق يستوي حسوس كرا لجري هل يلا بقول لجري أو ما ركت الشاكة كتبي لكن قف أنتو تلفون قفك لا أصدر وقش كينا يا قفك ونولش الله سوق عتي عيدي سي حما تدي سي qarkood wallahi haddii degaysatid ma tagba ku qabanaya nin ayaan gabadhay kala tagen sida u baabiinay sida uu u caayay sida anigii ba ilbay qabtay madaxii bay weynaatay waxaan bal ruuxan ayada laftirkeeda ba khaldantay ayadu caayay waxaan ila ayada gabadhaasi khaldantay ayadu qaba khaldanaato waxa uu ka sheegayaa run baa haada لكن ننك إلا حدك أما ناكت إلا حدك قف أي نلاش للسوق هذا أنا ويدين ما كله حكسن يروتي ولا اللي يقرأ I really don't care ما كله حكتين وايو ده كل اللي وايد كرد الشيء رك باي دلاي دمر باي دلاي you know رك بان دلاي دمر بان الشيء وحين وايد كرد الشيء مركا يد ما كله حكسن يو مركا وحويا إن قفك إلا حدك قفك بهدلية بس كذا كان عند عنا يا إنه أديك inu wanaagsan yahay day markuu qofku qofka kala caayayo iska wuxuu ku sheekii ku she
شيقي يا سي عقلي عقلي يا I'm good قفك صح ما سوما You are bad بالي You are horrible وقف حم باتهاي قرم باتهاي قف لغا عراراتهاي قف آن لأقمرين باتهاي بالي قفك أس وايو حداد وانا اكسنتهاي قفك كحميي Every single day مار عايدين مدى ذكر وحبال الحيريا وحبال الله يسكولها لا قفك كحميي قفك أتسوى قرستي أنا قو حنتاقنا هاي إلهي ومو وشيسي سواء هذا وضادا نسكيقي يقرع لي هذا إلهي ومو وشيسي سواء هذا قف حن حن أدونك وقحن وسواء هذا قفك عامد ولاش الله سواء قيب ستين كسو تلي ما عايو ما عايو you know why قفك مرتان إلا حدك عايو أنا قوم بي فالح ما ينسى أنا قوم بي قفك عقلي قليه حليا قفك نوع عني محي قفك إنه لاش الله سواء قادته وعايسا أنيجو إحنا مثلاً إن أنيجو قف حلا يركيو قف عن وحبي حيرين لا يركيو بدي هذا كلو حلا رنا يا ده قف كانت حماتة أنت اللي كشيء قيسيم حا بدي ده هذا بد قف عاد قرصتي إلا حد كبابين يصير ده هذا والله مدويان هذا بدي ده أتبقى كيسيم بطاي بالغورنا يا ويا وضحان يا رجل إحنا كشيء قيسيم qofkaad waxaan ka sheegaysaa dad nolol la qaybsatay oo aad isu qudhayso ma aha tii wad han yarayd ba meesha imanaysaa moobta wa man mid rag baa biyaha ku shubay in waxaa aha lekas man mid weeyaan and ayaan tii dhawayd paradigtigan ka hadlayay ee ahayd orb life and idin sheegayay tayim ka siyaasada tanka leed 15 bar maray mar dhawd ka yara sirin markaasi siyaasada tanka hadli lahaa left and right baa loo tuuri lahaa filiyogan left and right maghrib iyo mashriq ayaa lagu kala tuuri lahaa aladadkeenu xumaato jicalay ha xumaato idin ka soo kuusan imika dad siyaasad ka hadlayo waxa weeyaan dhowr boqol halkaasoo isha ku soo haysan arki lahaa moqtiina ala kulli hal babal qurux badan marka waxa weeyaan in dadkiinaan aan waxaan doonayaa in aan sheego ayanta dhawayd baradagtiga ka hadlay orb life ee weight loss ka runti aniga way anfacday energy badan baan ka qaaday in dad badan oo ma aragtay maybe waxay doonayeen baradagtiga orb life in ayanta dhawayd sharaxay in hadii aad messenger ka iga soo wacdiin waxaa la od baradagtiga doonaysid inaan ka caawiyo iyo meesha laga helo fadlan inaan ka qaban baa dhici karto waayo waa maran shaqeynayo maran mashquul ahay midada kale messengerkay guubu waashe inta dadba iska soo garaacay aanan garanayn heer waxaan gaaray aanan qaban ba marmar dhif oo aan time hela mooyaan oo niraahdo okay maxaarbtay oo kale ama hayo dhow maxaad qof igu soo celceliyay igu abuse kareeyay mooyaan waayo de dadka waa qiimeeyaan laakiin se dadka facebook ku jira dad badan aanan aqoon ba jira qaar kood anoo horday soo garaacayaan messengerkayga soo garaacayaan day and night saasi soo garaacayaan marka hadii aad productiga doonaysid in laga caawiyo qoraal ii soo qor hadii kale waxaan moodayaa di messengerkayga walba iska soo dhici tiray iska soo garaaci tiray qoraal ii soo qor waxa tiraahdaa seena bay in productigi noocaas aan rabin ay iga caawisid waa ka si aan ku fahmo si aanan u moodin deynaad iska kay dibin daabiyeynay sidoo iska kay soo garaacaysa midada kale daafaha caalamka dadka facebook ilaa ah daafaha caalamka kale joognaa marka isku waqtiyo manihin waqtiyada ay soo garaacayaan waan hurdaa ama shaqaan ku jiraa ama mashquul baanahay waayo de facebook and I have other life nolol kalaan leeyahay facebook anagu ma dhex jiifo kama dhex shaqeeyo inkastoo aniga wada jeclaho idin wada qiimeeyo meel kasta adduunka kala joogtiin لا لهي باتين وإن شاء الله لذلك قفل بك قفتو بالدقشتو
وحي يوضو إني وحمه ما تهاي بعد ذكرته إنه محي هذي وح رأيي لقر الصنيع إنه ما يبوح فائدة يوضو ويد ذكرته تذكر قارنا ويسكت يسود من دابية يعني قارك هذا مرك ويسكت من دابية يعني قاس مرك كم هذا اللي يمهي معها نمرك هناك سبب كبدن قفكي برادك تيجي الدنيا أرب لايف رنتي حتى يدين يرتعبته وحوي ونفقاد ونكسن وأنا فاقر رنتي والله عاد كهل يسد إنرتشي سكين كذا بروح بدنا يا وحنا ما مرسن ما داشن ما داشن بيع بيع ده وجهي يكون ما يري ده سيد نبص تجيء عند كل بس كليان مرسني أحد ما يسأل لي داشي ويا شاقي من استعمالي عن تدي دي وعن توين مفقوين سكتش رويان وحوي واقوم بدر وعن تدي يتقسني الشاقي ويان صدق حجار مالنتي وأتكون قراءة نساء وأتكون قناة نساء وأتكون عشرة نساء كنينة ملتي فيتامينة إن هو حتى قاتشدا مالاي يعني جاي غصب عن تدي سكر قيوكا قاتشدا كابينا يعني you stop craving for food عن تدي أدو همونتي بيكاجوين يعني هو أن النفقة إن شاهي هلك شاه عنا لك عبي سه محيد معانك كقادي سنة تدون كده تكون ناحي سيدة النرتش بدنا على كيل النفقان كيل شاهي بوطا شاهي ونفقانه النرتش كسينا يا على وش هذا النفشيد كسيف عنو قرش قيسينا يا مطابل اسمك هذا رنتي والله همك وحن استعمال يا ويك والله فضيت بندريم يا وحن دريم يا النرتشي حتى عنت النفقان مركز عنت دمور كذا في عنانا يا بريا دويت ضبي عاد فما يقص واحد داي حاله قاعد عنت ضن عنا يين بلا نفقات هاي حتى الطبيعة هذا حمان يسا مسكحه حتى عن طرف نفق عليه عن طه نفق عن فيتامين عن طه نور كهجة في عنانية هذا يسكحه بيو ريلاكس بيبتسك يجتر تامر كده واحد نفق عليه عن جد رنتي أيام لو يتولي ميزان كي قاعد بو كرني أيام لو يشرن شر تامر كان كبه حي والله ينو ميزان كي هدي طبعا بو كرنه شو كهجة كدري ميزان كان een ayaan dhawayd aad baan u naaxay bariyan hadda waan soo dhuubanaya ana istareemi kara I don't know ila idinkuna is istareemi kartid anigu dadku inta badan waxay iga dareemaan which way ba yeesha marka naaxo macal ba yeesha macashu way iga baaday meeshan macalada jiray tirtay aydu ka khosliye macashu wallahi meeday arab life ba intay waa soo yar yaraani slowly معل باجرتيان دو دبل تشين بالا دبل تشين هلكن معاش وي بعضي واتشي جيبا سو قرقرميا انو ناحيتان كوما قرون بدني روبني دا قرخديد كسو بخدا مركا وخن دريميا ان رنتي والله وي غا دخين ان مخي هدي فات بدن يغا دحاي ايان دوي توله قليها اي دلباي اور بلايف يغا عاويي سو غليي مركا اي شيغان بان سيري غورغي جرنجر بوليه موقت جرنجر دير بخد كوليه حد بريان وصول لسكري وصول بغنية مركاسا وقوليه مركي يدل بيبان هدروك وعرياني إلا سوغانا إلا سوغانا مركا انشار انشار تكب حيي وحن دريمي سيدي ورابر ديري كب حيا قصل بيونعن ورابر ديري كب حيا نيانو إذا حا عليسكا ودريمي سا مركي حوغا ويتكو كرموك تاي ودريمي سا عليسكا تاريقو دي واكو كفتما ويتكو عيبو ما أركو ضرورتا وان بورنا لك هاد بريان والله وصار دو دو بتاعي هاد وان فليح بيجي مع الكيسين ان هيل بضن ما يلا بضن كده عاي وان دريمية ان فضيد نرتش بان دريمية نفقة بضن وتشكي قشي بان دريمية وتشكي انك دريمية تشكي انك دريمية على كل حال قفكي وباهم من انك عاوية برادك تياز حايلة صحيريرو هادو ربو ويصير يسكتاي وانك عاوية كراه een wal soo dhaweynaya qiimo macquula iyo runtii wad ku faa'iideysa qofkii markaas si serious u qaba ila Europe ila maxay North America meel kasta uga dalbi kara East Africa baa laga reebaya caalamka meel kasta uu kale waayay waa looga dalbi kara een marka meelo badan adigu wadamo aad u fara badan marka qofkii doonaya qoraal ii soo qor fadlan qoraal ii soo qor een hadda telefoonku ku soo cayn taarisid waxa laga yaabaa inaan ka qabo waxa laga yaabaa inaan iskelin ya qoraan ii soo qora
إن شاء الله. إن دي كل وراك بدك تجيها. عرمي يا كسو شيء كيينا بوحشرة. تضو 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 وان ليه هاي تضو. كفر نلاش الله سوق أي بسطها. ويجنا الله كده جالس أكيد. هقفل قديني هعاين. هكوش كان سن بقف كان كلاش كده سيسا. أحمد عارف I don't know حد صغرت أي دارس ما فهمي ولا مرك عارفنتي واحد بدن بنسك قدر يعني برادك تيجي عسنا هلا وجادو يعني برادك تيجي هروش الشيء كده دوا كبحيل لكن بحنا ذل الله يعني تذكر يعني عشان إيريا ضمكي هلا صغر لآن فوق لآن so quiet قف الدادة ركتين كشو كان سنة يقف خلي كشو كان سنة يقف خلي عيديسة عيديسة قف خلي وجهك قواد من الاسبراتين وقبني وصوك هلا تغير وعايو وقفلق قديو وحميو تعرر أدوه يشورس يكون يشرتيد بري هذا يسكون عدين نصاص يكون عايا قفك وورا يكون عايا وبلاد دمير ويان قف كاسي run for your life بقولي run for your life إن ماذا نصيده كله حتى دركتين حتى نك برتين أو إنك هذه هراء عيدو ترى هذا صدام بوها كانوا ها ب ب ب أي واحد بكا هذا شو كعرر وادي قذا تقدر ويان وياه وحنا محيرين أيشوا برينا هالكل شيء دم أيشوا شوار السكوة يترسد أدي قبو بالغو حمينيا ساسا الغو حمينيا ها هفرحينو هاي سنين ننك أروي نعبتو واكرو مانقاب هنقون هنقون مانقاب مركا واكاسا فايسة أول ها أولا لو وارون داد والله وحضر كايسا وحد لا دورينا قفكر ميانو دمير لحاين طلو ميانو قرانا ينباني لحظا إنا وحن كو فهميو إنه يسقطان لما كنت هاي إنه عايقف أي نلاش إسمه سوقاتهم إنه يسقطان لما كنت هاي يا طلوا ميانو سوقة شلين بعيرا لقف كار أما ده ناقبة ناقة قاربة هذا عايا هذا عايا ولا يستنبوية لا يستنبوية وحبت مودين يبوك آخر يسوع يا مبيجس في آخرنا يسوع يعني وين ده قفه at least مربع شرتي وناك سنة قفكو at least مربع شرتي وناك سنة بدأ ذا كله قفكو ده إنتو كلنا ولا وندي ون معنيه all this time مو حماين جزار هنقول إلى أين رنتي ما تعلى جزارك هداد قفكي كنت جزارته تردد مو حما أو completely مو حما ده جزار بات هاي بركا time مربع إيه على الشغل إنتي قاعد الشغل يهور تاجر هاي تسير نمط وما فينا قف وندي ونعكسنا كرا دور شرو ونعكسنا عباد شركتي أما شرتي قف كشخصي قبل عادن كا مر والبه هرب الماهين أنتي أظن ولا يظن هرب الماهين وهي أنت قبل ما تسوي شوكتين هدو تبحر جهاي هدو إلا حد كحمة قف مركاو وحيرية وحيرية قفك ما يسو صور دلع أما ييدان يسو صور دلينينا مر هدو قفك نلوش كلا سوقاتي ودلا سوقاتي داد باتي رويق سقبا عرفو كلاك حيو استيل واقفا نلوش كلا سوقاتي كاد شنط يسو رشين إيو كاد ويق سقبتين واسكو ميت وايو نلوش با نلوشا واسدح كشين بركا برشادة صومالي دو وانكو أركي دابي على حاس وانكو أركي وانكو دليليا والله بالله وحضر سكو على الرئيس كل سعاية نين بابري نين ناقل بابري شو كان صدي أنا وحي ناك أي سوكرة تكي مكوضة ماي باد باركو شو كان صدي إنا وناك سنبوها سيدي سكالي وف أد وناك سنبوها مركا مالين بو إسو مرايو مركا سو تلفون قبصد قبل يهوري إسحيستي وحبي كومرمين
telefoon dad waxa iska jira moogtay maalmo telefoonku ku qabsado oo faarahooda dhan la wada maqlayo oo dariska uu la galayo sidaa jira moogtay marka mannaan kale fogaayro wallahi tu telefoon baa u soo dhacay haa waa haye gabadhi baad ugu telefoon iyo waxba la isku laayay ee child support iyo waxba la isku qabsaday ee wiilkan ugu walaaltinimaan u jeclaa runtii marka een isagu adaatay aad buu jeclaa laakiin walaaltinimaan u jeclaa runtii nasra ali bari soo dhawaa kulligi soo dhawaada abdi qadir xasan soo dhawaa een xasan ali soo dhawaa kulligi soo dhawaada mar dhaweyn ka tagayay marka sheekadan waxa idin ku sheegaya waxa rabay inay wax idin fahansiyo eeyankii gabadhii bay islaayeen waxba la isku qabsaday child support this and that walla murmay telefoonkii buu dhigay telefoonkii hadana markuu dhigay buu anuu qaraab ahaan baa marka iyo walaaltinimo naga dhaxaysay baan u daneynay laakiin wuxuu ii sheegay mar dambe inuu jecel yahay something like that isoo qofuna de qofku wuu jeclaan karaa qofka hadduu ku jeclaadana wuu ku qiimeeyey qofka ahela iyo qofku jecelma waa in ku qiimeysa ceeb maha jacaylku anigu wax waan jeclaan karaa aniga waa la jeclaan karaa dad baa jacaylka mooda ceeb iyo big deal jacaylku waa wax qurux badan marka waxa dhacday telefoonkii markuu gabadhii ka dhigay buu haddana qof kale qaraabo yihiin buu telefoon u diray mise inantiibaa dacwooto qof ay isaga wax isku yihiin bay tiri ninkiibaa saa ila hadlay halaygala hadlo markaasaa qofkiiba isliya markiiba soo wacay markuu soo wacay buu ka qabtay markaasuu yidhi tii xumayda caloosha weynayd buu yidhi tii xumayda caloosha weynayd baa sidan iyo sidan igu samaysay waa naxay wallaahi intaa naxay baan saa u eegay markaasaan idhi naagtan u caayayo gabadhii caruurta u dhashay miyaan ahayn xataa iyo u dhalin caruure gabadhii uu shalay nolosha lasoo qaatay miyaanu ahayn gabadhan uu leeyahay tii xumayda caloosha weynayd oo beri niyada waxaan ka yidhi mataqaanaa oo maalintiita waan ku jecelay heblaayo baba isguursano uma sheegin laakiin hoosta waxaan ka yidhi heblaayo oo iska dhaafay macnihii guur dad waxa jira ilaahay baa ilmo kala siin dad ubad isu haya hoosta waxaan ka yidhi oo heblaayeba waa adigii shalay caayaye heblaayeba marbaad jeclayd heblaaye marbaad boqraysay anigu heblaaye maxaan kaga duwanahay wallaahi arrintaasaan kaga cararay waanan ku faraxsanahay inaan kaga cararo waayo qof caayaya ilaa xadka qofkii ay soo kala tageen walaalkii ahaa weliba inantu inan wanaagsan bay ahayd waan garanayaa inan aad u wanaagsan bay ahayd waxaan ka xumaaday gabadhaa macanihii wardadow waxeeriya wardadow haddii nolosha aad ku kala baxdin waxeeriya wardadow yaa laysu dhammaystirin marka aa kala tagtiin ha waa nin gubeed cilmi naaleey axmed waa nin gubeed nin naagtiisa hore caaya waa nin gubeed naag ninkeedii hore caayaysana waa digada waa naag gubeed ninbu kala xigsanayo wallaahi waa dad haddaad ragtii nolosha isugu jirtay timekaan iganayaa isugu jirtay waan degayaa shaqad baan gelayaayo oo maxay ahayd ay is caayaya oo is caaya oo caayaya waa dad ma garanaysa waa dad maxay ahayday waa dad digada ah waa dad gumeed weeyaan gumeed guntuna qabiil ma